haddii dawladda xasan sheekh maxamuud madaxda ka yahay wadanka ay joogo dadku maba dagaalama lahayn oo isku halayn maba qabi lahayn ba waxa la isku halaynayo loo dagaalamay waxay ahayd dawladda xasan sheekh maxamuud ay iga dabay dadku qoriga u qaateen ayagana waa kaabeen kaabeen haday rasaasta ay haday diyaaratay haday saaratay haday ciidantay saacad bulu saacada ka dabay iyo saacaday wax dhacaan iyo qorshaha iyo balaamkaba waxa lahayd dawladda Soomaaliya ee dawladda xasan sheekh maxamuud madaxweynuhu markii labaad maxaa siimid waa amarkiisana ku shaqeynayna anaga mugi walaal iska fikirin ma hayn haddana amarkiisana ku soo shaqeynay doonaa hadoo la yiraahdo salaam aleykum way dadka horumar ma helaan haddii taa waxbarashada caafimaad goobo loo dhisay ma jiraan dadku horumarka ugu koobaad xornimo ma helaan waa midda labaad dadkii isku xirraayo kala booqo jira hadda degmada Maqhuru iyo degmada Maxaas isku ma tagi jira qofka Maqhuru aadaa waraaq uu goosan jiray qofka Maqhuru ka imaanana waraaq uu soo goosan jiray Maxaas uu soo aadaa waraaq uu goosan jiray haa soo aadi karo dadku waa soo booqdeen meel kasta oo aroos u aadaan meel kastay taxsi u aadaan meel kastay qaraabo salaan u aadaan meel kastay salaan meel kastay dalxiis u aadaan marka baawurkii ka soo baxay subaxdii xamar inta fiidkii uu yimaada galabnimo uu yimaada inta si nabadgelya waa aragtan dhulka dhabaad dadka lagu ma dhabaatay adiga meelahaas dhaxoon colaado qabiil ka dhaceen ayagana hadda wax weyn ma ahan waa iska calaad qabiil wax weyn ma ahan dadka mod wax dad fidna wadayaasho markii hadda dhulka ka qabto walaxay ka dabayna ka soo shaqeynayna dadku isku diraana waa ayagaasna waa ka hortagayna hadduu la yiraa bal isday kara argixisada markii looga taal horaaday dagaalka deegaanada bariga gobolka Iran waxay ka shaqeynayaan in beeli isku arkeenaan si culays ku soo wajahan ee dadka deegaanka iyo siyaasada qaranka isaga uga nastaan taasu shaqadii lagu qirin waayayna waa wax cad wax rabdabidihiin mid haddii looga badiyo mid kale ka shaqeysanaan hadda dadkiina ma dabar guuno dad badan ay ka tagaan dhulka jooga kuwa dhalaana jooga kuwa shaqeynaya jooga hoosna looma guuno koranka wadnama ugu hoos uma gelin laakiin hadda kadib hoos loo galay hadda loo yiraa marka dadka maangaabka ah ee fariimaha argixisada dhageysanaya ka shaqeynayeen dhiig muslima oo qof walaalay soo dilaan ma taa fariinta u diray wallahi fariinta u diraa waxa waa waxa sina ka waantoobaan haddii ka waantoobi waayna maxkamada sugeydo shuruudta meel ku suga sharciga la waafajinaya haa marka inay nabadaas ka shaqeeyaan ummadaas la mid noqdaan wanaagaas dhinacooda ka raacaan dadka wanaaga deeq dadka nabadgelya deeqad dadka horumar deeqad dadka midnimo deeqad midnimada dhinacooda ka qaataan ugu faaqaya waxbarashada dadkii ma helaan deegaanada lagu xiray wallahi waxbarasho inta badan waa helaan laakiin waa bartaan xurriyad waa helaan markii hore ilmaha waa bay leelin oo meelaha lagu xiray waa la dhuumanayo waaba laga wada jiraba hadda qofkii qayaara uu yeeshay meesha roobow waxbarasho geeynaa tuulada roobow geysana magaalada roobow geysana inta uu baabuur ka saaro xamar u direena markii hore baabuurta laga ladegi jiray aan u yaraa lama saari jiray baabuur marka qofkii hadda u suurta gasho meeshii waxbarasho ku helana waaba ka faa'iideysanay qofkii kalena meesha ugu dhow waadaaya u saamixi karta shabaabkan wax ugu baaqa waqtigiisu inuu dhamaayo amba qof ha isku duraan amba laba qofood ha isku duraan amba laba qabiil ha isku duraan waqtigiini waa dhamaayo waa ka faa'iideysi waydeena waqtigiina anaga ka faa'iideysi waqtigiina anaga ka faa'iideysan hadoo la yiraa salaam aleykum dhalinyarta maxaa leedahay dhalinyarta waqtiga inay ka faa'iideystaan shabaabna waa yaqaaniin dawladdu waa yaqaaniin waqtigii shabaab waa dhamaayo qofkii shabaab nacbay qofkii jeclaay gaar ahaan hadda dadka la hadlay maa dadkan dadka iska kiciyi waan iyo fikiri kuwii wili ku dambeeyaan qofka ceelka ka soo baxa gacanta inuu soo taagto mugi lama bixi karo inay gacanta soo taagtaan in dadka kaashadaan in dawladda kaashadaan in anagana kaashadaan shacabka deegaamada ugu dhow ay kaashadaan waxbarasho iyo ismaqal xorriyad haddayna jirin sideedaba wax la qabsan kara ma jiro.